بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك سو دنيا دعالة ذاك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في يبرمشة ديني ادهال كان كلاس عتين وحن ابغالنا مدافرنا برنامج انا ومر عدرني قل دروينك سياسات برشادة ارليا برنامج كان وحفات صعدة اما وغيب كيهي برنامج ذا مسلسل كاة اما تحناها يتكلاس عتان ايرو تي في برنامج ذا سوكلاة barnaamijka liiraahdo godobtii gumaystaha oo aad dhowr halqadood oo hore halkan aad kala socoteen iyo barnaamijka wali aynu ku guda jirnaa ee aanu magac darnay halista ku wajahan bulshada arliya. Barnaamijkanna waxa uu qayb ka yahay barnaamijyadaasi waxaana soo hor u sheegay magac darnay guuldarrooyinka siyaasadeed ee bulshada arliya. Waxaanu ku soo qaadan doonaa saddexda waddan ee bulshada arliya loo kala saaray Djibouti, Soomaaliya iyo Ethiopia. Maanta si gooni ah waxaan ugu soo qaadan doonaa saddex qodob oo aan kaga hadli doono dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ayaan ku soo qaadan doonaa. Barnaamijkeennan waxaa kaloo aan runtii aan si mugle uga hadli doonaa guuldarada siyaasadeed ee ka dhacday dalka Djibouti wixii ka dambeeyay 1940-meeyadii, arrintii dhex martay siyaasigii weynaa Allaahu naxariistee Jaamac Cali Muuse Jaamac Seylici iyo hogaamiyihii De Gaulle ee markaa Faransiiska haystay, arrintii dhex martay iyo siyaasiyiintii beriga joogtay oo ay ahayd inay u kala dab qaadaan, waayo siyaasigaasi Allaahu naxariistee Jaamac Seylici waxa uu matalayay masiir ummadeed. Halka maanta la joogo lama joogi lahayn haddii berigaasi odayaashaasi ay ku gabraaran lahaayeen xaaladdaasi. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa guuldaradii siyaasadeed ee soo food saartay ama ku dhacday jamhaddii la oran jiray Horyaal oo ah jamhaad aad u weyn oo ka dagaalami jirtay Soomaali Galbeed. Waxaan ku soo qaadan doonaa doodii baarlamaanka Ethiopia ka dhacday ee ay goobjoog ka ahayeen Allaahu naxariistee Bashiir Faarax Kaahiye iyo Suleyman Axmed Guuleed oo iminka nool oo jooga oo ah gudoomiyaha ama madaxweynaha Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo ku soo qaadan doonaa qaabkii Horyaal loo dagay ama looga saaray xayndaabka siyaasadeysan. Waxaan ku soo dhowaanayaa barnaamijkayga maanta runtii oo saddexda qodoba. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay saan hore u sheegnay guuldarrooyinka siyaasadeed ee bulshada arliya. Qodobkayga koowaad ee kusoo qaadanaya waxaan ugu magac daray cabsi siyaasadeed. Intaanan cabsida siyaasadeed u gelin horay, barnaamijkeena ugu dambeeyay waxaan idin sheegay bulshada arliya in laga dhaadhiciyey siyaasaddu inay tahay wax xun oo lagu saaqido, siyaasaddu inay tahay wax aanan bulshadan u qalmin, siyaasaddu inay tahay meel aanan nacfi iyo dux iyo waxba aan laga helin, laakiin arrintaasi ay tahay arrin laga ilduufay. Haddaba cabsi siyaasadeed maxay tahay? Siyaasaddu sideedaba dunida maanta aan ku noolnahay, qubadaha waaweyn ee tunka weyn leh iyo kuwa yaryar iyo inteenan loo bixiyay dunida saddexaad, waxa la isku maquuniyo waa siyaasad, waayo siyaasaddu iyadaa bulshada abuurta, siyaasaddu iyadaa dhaqaalaha abuurta, siyaasaddu iyadaa soo saarto siyaasiga jara baxsan, siyaasaddu waa tan lagu jaangooyo nolosha, waana waxa maanta caalamka yani aanu arkayno la isugu goodinayo oo dabaabadaha iyo nukliyeerka iyo dhaqaalaha iyo warbaahinta iyo waxaasoo dhan waxa la isugu goodinayo waxa weeyaan waxay salka ku haysaa waa siyaasadaha. Marka cabsi siyaasadeed meesha ay ka jirto waa meel uusan ka jirin xanaqaad meel uusan ka jirin weeyaan, waa meel uusan ka jirin garaadka oo lala faqo ama maskaxda oo la tuujiyo ama aragtida oo la beekhaamiyo, waa meel uusan ka jirin. Marka cabsida siyaasadeed maxay dihataa, maxay dhashaa mustaqbalka, bulshadaasna maxay ku soo biirisaa ayaan dul istaagi doonaa. Cabsida siyaasadeed waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad ah qofka ama kooxda oo aan ku dhiiran karaynin waxa uu doonayo, ruux sheeganaya siyaasi ama doonayo inuu ummad hogaamiyo ama uu doonayo ummad inuu martabada iyo meeqaamkooda iyaga ku matalo, oo haddana aan ku dhiiran karin dabuubtiisa ama labadiisa dibnood aan soo marin karin waxa uu doonayo, oo ah waxa uu ummaddiisa la doonayo oo la jecel yahay iyo waxa aan ummaddiisa u qalmin oo uu la doonaynin oon dabuubtiisa soo marin karin. Taasi waxay ku tusaysaa marka cabsi siyaasadeed inay jirto, yacni maanka ayaa la dabray, qof maankiisa dabran yahay, aragtidiisa dabran tahay, awooddiisa iyo quwaddiisa iyo cuudkiisa ay dabran yihiin, ayaa cabsi siyaasadeed ay ku dhacdaa.
qodobka labaad ee cabsi siyaasadeed oo isagana tallaabadu ku xigtaa waxa weeyaan siyaasiga oo aan dadkiisa hor iman karin oo gooriyo ayaan dhuumaalaysta. Mar haddii siyaasiga uusan ka hadli karayn rabitaanka bulshadiisa, mar haddii uusan waxa uu doonayo iyo bareerihiisa uusan caddaysan karin, qodobka tallaabada ku xigta ee siyaasigaasi uu dhaxlaya waxa weeye isaga oo dhuumaalaysta oo aanan marnaba hor iman karin bulshadiisa. Goboladeenna ama deegaanada Arliya ee gobollada Waqooyi, qodobka cabsi siyaasadeed miyay ka jirtaa? Waan isweydiineynaa qodob walbo, miyay ka jirtaa mise kama jirto? Taa waxaan u daynayaa da'yarta iyo dhallinyarada heeganka ku jira ee doonaya inay reeryada qoyan iska tuuraan, ayaan u daynayaa inay kasoo jawaabaan. Siyaasigan muxuu u dhuumanayaa? Muxuu u dhuumaalaysanayaa? Haddii la arko oo uu noqdo waxa loo yaqaano roobladhac, roobladhac waxaa la yidhaahdaa xayawaan ama xasharaad, markuu roobka da'un baa la arkaa, inta kale lama arko. Siyaasigan Arliya ama Awdal ku nool ama Gabiley ama Salal deegaanadaasi ee roobladhaca ah, haddii xataa la arko oo roobladhac uu noqdo, muxuusan bulshadiisa u hor imanaynin? Muxuu dadka u qancin laayahay? Muxuu kan sugaya ee diihaalaysane, dhibaataysane, rafaadsane, ee marna qabyaalada iyo eexda lagu soo eriyaday, marna dhaqaalihiisa la cunaya iyo canshuurtiisa, marna dibindaabyo kale lagu haya, ee isaga sugayay ee maalinta qura uu indhaha u saaray, muxuu oga dhuumanayaa? Muxuuse u qancin laayah? Waxaa haysata cabsi siyaasadeed, waayo qodobkii hore ayaa dabraya oo ah inuusan marnaba dabuubtiisa soo marin karin waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahay. Marka dhuumaalaysigan siyaasigan dhuumaalaysanaya ma haboon tahay bulshadu inay ka tashato oo ay nin dhiiran oo dhiifoon oo waxa uu ku maqan yahay iyo waxa loo dirsadayba ka libkeeni kara inay bulshada doorato? Miya haboon tahay? Taana idinkaa idin daynaya. Qodobka labaad baan u gudagelaya ee cabsi siyaasadeed ee keenaysa. Qodobka labaad wuxuu yahay siyaasigani labada arrimood ku soo dhacday wuxuu qaadanayaa marka dambe go'aan qaldan oo aan la mahdin. Go'aan qaldan oo aan la mahdin ayuu qaadanayaa, sababtoo ah dee mar hadduunan ismuujin karin asaagii iyo ayniga uu la nool yahay ee magaalada Hargeysa oo kale, uu miiska la fadhiyo, maalinta wasiirada uu la fadhiyo, maalinta xildhibaanada uu la joogo, maalinta wakiilada uu la joogo, mar hadduuna bareerihiisa caddaysan karin, mar hadduusan baahiyaha dalkiisa ka jira uu iska hadli karin, mar hadduu dadkiisa dimidaabyada haysato uu ka hadli karin, siyaasigan wuxuu qaadanayaa go'aan qaldan oo aan la mahdin. Go'aankan qaldan ee aan la mahdin muxuu dihanayaa? Muxuu dhalayaasna? Isna wuxuu dhalayaa laba arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan siyaasiga oo ku dhaqaaqa wax naftiisa iyo bulshadiisaba aan u qalmin ama aan geyn. Muxuu qaadanayaa marka siyaasigani wax naftiisa u daran oo uu hiiftama hadhow oo uu qoomameeyo iyo bulshadiisa? Maxaa ka mid ah? Wuxuu qaadanayaa wax aanan u qalmin oo kartida iyo aqoonta iyo dadnimadii laga filayey ama bulshadiisa halkii ay kaalintii ugu jiray wax kasii hooseeyo oo aanan ahayn wixii yacni laga filayey. Waxaad aragtaa in badan dad badan oo siyaasiyiin ah ama aad cabqareyn u haysatay ama aad u haysatay inuu dayaxa ka soo cabay oo meelaha qaar habkaysanaya, oysan ahayn inuu meelaha habkaysto, laakiin isaga uu noqdo qofka talada loo aayo ay ka timaado. Siyaasigan marka talada qaldan kale uu qaadanaya ama go'aanka qaldan qaadanaya waxaa ka mid ah inuu noqdo qof qaata waxaan ummadaha kale aysan ogolayn ama ay ragaadka isaga soo riixaan, inuu isuduwo iska qaato, inuu yiraahdo maxaa la yidhahdaa xoghaye iska qaato, gudoomiye degmo mid walaalkiisa ku qabsado, yacni wax waliba oo aynigiisa ay diideen ama raggii isaga la midka ahaa la aqoonta ahaa ama ay caalamka soo wada joogeen wax walba ay diideen ayuu iska qaadanayaa. Go'aankaasi marka wuxuu sababayaa isaguna inuu noqdo qof yacni noloshiisii iyo waayihiisa dambe aanan u meeldegin, bulshadii uu ka yimidna maqaam tir ku sameeyo oo hoos u dhiga oo sumcadooda, waayo dee ninkii aad lahayd madaxweynuu noqonayaa ama ra-iisul wasaaruu noqonayaa ama waddanka isaga hogaaminaya oo isu duwo qaatay, markaad aragto hanjab baa ku dhacaya dhallinyarada ama dadka isaga ku xidhnaa ama ay ahaydba inay ku daydaan, hanjab baa ku dhacaya. Go'aan qaadashada kale qaldan ee qaadanaya waxaa ka mid ah siyaasigani inuu iska dhaadhiciyo ama aamino
inuusan ummadiisa hogaamin karin inuusan ummadiisa hogaamin karin ama uusan nahayn kii loo baahnaa ee lagu yani loo igmanayay inuu bulshada hogaamiyo. Waynu aragnay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankeena oo runtii ku dhicila inay qabtaan waddanka ama meesha ay markaa aaminsan yihiin inay yani joogaan inay ka noqdaan hogaamiyaal, sababtoo ah niyad jab ayaa ku beeran, waa kalsooni daraa haysata. Yani siyaasadda iyo nolosha oo dhan ayaa cabsi ka haysataa, bulshadiisuna hor iman karin. Bulshooyinka kale markaa ninka bulshadii asaga kasoo jeeday iyo deegaankiisii hor iman karina, deed malaayiinta qof ee deegaanada kale ka yimanaya ee hiiftamaya ee dagaalamaya ee wax boobaya miyuu hortii karaya? Waa maya. Taana waa qodobka go'aan qaadasho aanan la mahdin. Qodobka saddexaad ee turaanturadani ay marka dambe ku ekaanaysa ama ku sii siqaysa waxa weeyaan malin habaabin iyo u qiildayid guuldarro. Siyaasigan wuxuu sameynayaa wax layihahdo malin habaabin, si ceebihiisa iyo godololadiisa iyo waxyaabuhu sameeyey iyo liidnimadiisa si aan loo arag, waa inuu sameeyo wax layihahdo malin habaabin iyo u qiildayid guuldarradiisa. Guuldarradiisu u qiildayayaa ama guuldarooyinkooga ayay u qiildayayaan. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan iyaguna laba arrimood. Mida waxa weeyaan siyaasigan meel walba uu tago ama dibad ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama hantaysi ha noqoto dadka uu sida hoose oola hadlo ama xuuraamin waxyaaba meelaha kasoo dheegta ha noqoto ama qof si kadis a maalinta oola kulmay ha u sheegee hadalkiisa waxaa murti u ah ama labeen u ah meeshan reer baa haysta, dabeedna annaga wax nalooma ogolo. Saa darteed ayaan aniga aan maanta u guuldaraystay. Marka abkayow, waa inaad dee arrintaasi aad igu raacdaano. Dee meesha reer baa haysto, reerka waxba nooma ogolo, iyagoon baa mujaahidiin aho, dee innagu waxa weeyaan xusulka iyo ragaadkana lagu riixaa. Marka muxuu u qiildayayaa? Wuxuu u qiildayayaa liidnimadiisi, guuldaradiisi, waxqabad la'aantiisi, yacni dib u sheeg eegid la'aanti ayuu u qiildayayaa. Shacabka markaa ama dadka markaa ku xeeran oo markii horeba ninkan loo hara u arkayay oo marka horeba dee u arkay ninkan inuunsan waxba ku maqneyn, halkaasay ku bashiishanayaan, halkaasay markaa iyagana uu kusii qabjabayaan. Muxuu kaloo marka kusii larayaa si uu ugu qiildayo arrintan? Muxuu kusii larayaa? Wuxuu kusii larayaa isaga oo yiraahdo innaga ayaa dad xun ah. Wuxuu ka wadaa bulshadii arliya uu ka yimid, siyaasigani bulshadii arliyo ka yimid buu wuxuu ku odhanayaa innagaa dad xun ah, sababtoo ah ma midaysnin, midnimoxuma ayna haysata, waanu kala tafaraaruqsannahay, dhardhaardhardhaar yaan u kala fadhinaa, dadkii buu sidaa ku odhanaya. Waayahay su-aasha marka halkaa ka bannaan waxa weeye, iyo su-aalo badan oo kale oo aan isweydiin doono, ma siyaasiga midnimada abuura mise midnimada siyaasiga abuurta? Waa inaan isweydiino. Ninka siyaasiga ee geysiga ee dhiiran markuu arko bulshadiisa inay kala tagtay, bulshadiisa markuu arkay inaysan isu hambeynayn waxba, bulshadiisu markay arkay inay hanjabeen, waa isaga ninka doobiya ee batoriya ee meel walba ka baana ee odayga iyo islaanta iyo inanka iyo siyaasiga iyo aqoonyahanka kan isku soo jiida, waa ninka siyaasiga ah. Sababtoo ah isaga ayaa wuxuu fadhiyaa darki, halkii wax laga hagayay buu fadhiyaa, halkii dhaqaalaha laga bixinayay buu fadhiyaa, halkii ummaddiisa iyo ummadaha kale loogu talinayay buu fadhiyaa. Isagay tahay marka inuu garaadka iyo maskaxda inta ay uu tuujiyo oo dabadeedna lugta maalo oo dabadeedna dadkiisa isu keeno. Laakiin marka uu siyaasigii leeyahay isagii loo dirsaday hawsha, marka uu leeyahay dadkeennu ma midaysno, yuu ka sugayaa inay dadkan mideeyaan? Ciduu ka sugayay marka? Waayo qodobkaasina marka waa malin habaabin iyo u qiildayid yacni siyaasiga uu bulshada doonayo inuu ku beer la xawsado. Gunaanadkii marka waxaan isku soo xoorinayaa qodobadan aan ka hadlay, ayaan isku soo xoorin. Qodobka koowaad ee ah cabsi siyaasadeed oo aan gunnig oga dhignay qofku aan kooxda qofka ama kooxda oo aanu ku dhiiran karin wuxuu doonayo inuu ka hadlo, iyo siyaasiga oo dadkiisa yacni waxaan ka wadaa qofku aan ku dhiiran karinin waxa uu doonayo, iyo siyaasiga oo dadkiisa ka dhuunta. Labadaasi markhaati ayaanu ka wada nahay dhammaanteen, siyaasiyiinta maanta jooga ee reer awdal matala, anuun hebel iyo hebel oranayn, meel kasta golo kasta ku jira, waxaanu kulligeen markhaati ka nahay inay labada qodob ku sifaysan yihiin. Waxay doonayaana kama hadli karaan, dadkooguna way ka dhuuntaan.
talada marka waxay u taalaa ummadan ballaaran ee from ilaa iyo boolxaar iyo ilaa iyo wajaale ilaa iyo jabuuti yaalla reer jabuuti waa nimo doonaa ethiopiana waa nimo doonaa qaybteen dambaan kaga hadli doonaa laakiin maanta waxaan ka hadlayaa jaantada ama juguraafiga goboladan waqooyi gaar ahaan bulshada arliye iyo deegaanadooda siyaasiga markaa noocaas ah taladeeda iyo arrinkeeda saa uga tashan lahaydeen gaar ahaan dhalinyarada idinka idin talla qodobka labaad go-aan qaadashada qaldan ee ay siyaasiyiinta innaga magaceenna ku daaqa ama magaceenna yacni ku jooga meeshaasi iyaguna go-aan qaadashada qaldan ay qaataan oo ay dhashay in uu siyaasigani wax asagaan u qalmin bulshadiisana u qalmin uu soo qaato iyo inuu aamino inuusan ummaddiisa hogaamin karin iyo ummadaha kale uu aaminsan in wax la leeyihiin taasina inay dhab tahay iyo inay dhalanteed tahay idinkaa laydinkaga fadhiyaa inaad jawaabteeda bixisaan ama aad ka baaraan degtaan haddii ay jirtana aad ka tashataan haddii aysan jirinna aad nagu qancisaan inaysan waxaa jirin qodobka saddexaad oo isagana dud istaageenna waxa weeyaan waa isla kii ahaa malan habaabin iyo umiqeyldayid marka in ummadda la malan habaabiyo oo layidhahdo reer hebel baa meesha haysto oo dad baa meesha usoo niman waaweyn oo siyaasiyiin ah oo gobolka goboladaa u dhashay ayaa waxay la soo fadhiyaan reer hebel iyagaa dhulka u dagaalamay markaa annaga dowladdii soomaaliyaan difaaceenay markaa dee iyagaa xaq u leh inay waxi doonaan qaataan reer hebel aday dagaalamayeen dee dantooda iyo awlaadooda iyo noloshooda iyo waayuhoogay u dagaalamayeen laakiin adigana dowlad iyo qaran soomaaliyeed baad difaacaysay meel cidle maada difaacayno dee maadan ahayn qof dee cidla ka warar maadan ahayn marka adiga maxaa ku diiday inaad dowladnimadaadii iyo wixii aad difaacaysay aad bannaanka keento oo aad tusto inay taa ka qurux badneed tan jamahadaysan maxaa u diiday inuu siyaasiga taa la yimaado midda kale siyaasigan leh midnimo la-aan baa jirta maxaa isaga u diiday inuu isku dayo haddii wax kale uu qaban waayo dhardhaarka uu aaminsan yahay inuu soo tolo haani guntee ka tolantahay dhardhaarku aaminsanya intuu soo tolo inuu dhardhaarada kalea markaa dabka ku qabsada maxaa u diiday maxaa u diiday marka uu hargeysa iyo meelaha kala joogo oo uu la fadhiyo dadyoga kale aan la xaybta ahayn ee ay aaminsanya inay wax wadaagaan maxaa u diiday inuu tuso quruxda uu asaga leeyahay maxaa u diiday waayaha iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo aqoonta gobolkiisa uu leeyahay inuu tuso maxaa u diiday maxaa ka dhigay awr garbabeelay magaalada jigjiga waxaan ku arki jiray baalkan liyaada gaari faraska fardaha loo isticmaalo dame yani lagu riixo gaari faraska ayaa marka ay gaboobaan ayaan arki jiray iyadoo magaalada duleedkeeda fardahaasi meelaha ay iska daaqaan fardihii oo gaboobay oo caatoobay oo weyd noqday oo ay ku baxeen ciddiyihii cid markaasi ciddida ka jareyso ma jirto waayo looma baahno siyaasiga awdal ciddidii baa ku baxday wuu garbabeelay awr garbabeelay oo xababar xababa wuxuu yeeshay duud seefa awrka markuu garbabeelo oo baaba oo duud seefa kasoo hadha siyaasiyiinta awdal duud seefa kasoo wada haray way wada cawlnaadeen maxaa u diiday marka ilaa waxa weeyaan caanadaatiba dabadood la qabay maxaa u diiday inay inta soo baxaan magaalooyinka ugu yimaadaan intaas oo magaalay leeyihiin dila iyo gabiley iyo wajaale iyo maalshila baki lughaya garbadadar meeshii la oran jiray sayla bon borama qulinjeed xariirad iyo boqolaal kale ayay leeyihiin oo dee xagga bariga oo kale gargaara iyo farda lagu xidh iyo dhulkaasi oo dhan dhulka qaniga ah inta yimaadaan maxaa u diiday siyaasigani hadduu arkay inuu bushaaradaystay inuu xababar noqday oo duud seefa yeeshay inuu garbabeelay inay ciddiyihii ku baxeen hadduu arkay dadkiisa intuu kusoo noqdo u yira war halley cafiyo waan qaldamay maantase waxaan diyaar u ahay inaan idinla halgamo oo waayahan adag ee aad ku jirtaan aan idinkala dabaasho wixii karti iyo hufnaan aad igu hubteenna wixii aan qaldayna waan qalday wixii kalena maantaan ka shaqeyn midda kale waa qof soo arkay meesha waxyaalaan sida ummaddan loo qiyaamo sida ummaddan loo boobo sida ummaddan canshuurteeda loo cuno ilaa isagaba canshuurta gobolkiisa laga keeno ayuu wax ka cunayey maxaa u diiday inuu dadkiisa qish hadda ugu yaal inuu qish un siiyo uu yihi war saasaa loo nool yahay saasaa laydinka aaminsan yahay halkaa gufeeya sidaa yeela dee kol maxaa u diiday waxaa u diidayo waa inta sheegan soo sheegnay iyo isagoon marnaba aaminsanaynba inuu ummad ama dad ka yimid
gunaanadkii waxaan soo jeedinayaa wax talo soo jeedin. Talo soo jeedinta waxay ku socotaa dhalinyarada, sidaan horu sheegay, doonaysa inay iska qaadaan bustaha qoyan ee lagu xajinayo. Dhalinyaradu waxa weeyaan waa iyaga awoodda. Horey baan waxaan u sameeyey barnaamijyo badan iyo talo soo jeedin badan iyo qoraallo badan 2012-2013-2014, qoraalladaas waxaan kusoo qaadan karayaa qoraal la yiraahdo dhalinyaradu ma tashanaa mise waynu tahnaa abid. Haddaad Google garaso waad helaysaan oo aad u fara badan. Berigaa waynu taahaynay, welina waynu taahayno, tihi baynu ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, haddaynan tashan oo aynan arin la iman oo aynan iska ilaawin siyaasigan sa ahaanta kasoo sheekeeyey oo sifooyinkaa leh, haddaynan iska ilaalin, waxaa iman doonto jiilasha ama caruuraha ama ubadkiina ama kuwa dambana inay sidaa kasii liidan doonaan. Marka idinka ayaa loo baahanyay inaad talo la timaadaan oo aad ka tashataan odayga iyo siyaasigan aan ka sheekeeyey. Baaq marka waxaan usoo jeedinayaa siyaasiyiintaasi aan dhaliilaya anigaan dhaliisho u hayo, waayo waxaa la yidhahay nin xil qaaday eed qaad, nin aqalkiisa iyo reerkiisa iyo caruurtu iskala fadhiyo ninna ma dhaliilo. Laakiin ninka marka uu dee yiraahdo xil baan qabanayaayo 2 million ree arliye awdal degan baan matelaya markuu yiraahdo, waa la dhaliilayaa. Aantuu leeyahaynu sheegaynaa, ceebtuu leeyahaynu sheegaynaa, ma caayayno, mana hiifayno, wax kalena ka sheegi mayno, laakiin waanu dhaliili. Hadda maxaa ka socda America? Dhiigi cabkan muse biixi yaa hor boodaya, yaa meeshaa geeyey, yaa u sallaxay, yaa yani iyadoo dee uu hungoobay, haddana meesha yare moorada yare loo ooday yaa geeyey, dad ree awadalaha geeyey. Maxaa u diiday marka siyaasigu adaan kula hadlayaay, maxaa kuu diiday? Waxaa la yidhi doqontu intay gudo nin kala meyrayso ayuu keeda qurmaa baa la yidhi. Maxaa kuu diiday inaad maalin kasto iyo saban kasto guri nin kale aad qurxiso, nin kale inaad ku xidha caalamka, inaad nin kale un ka shaqaysid quruxdiisa iyo horumarkiisa? Maxaa kuu diida adiga inaad soo noqoto oo aad caruurtaada iyo dhalinyaradaada iyo haweenkaaga iyo dadkaaga yacni waxgaradkaa inta aruursato inaad meelayso oo jihayso? Maxaa kuu diiday siyaasiga? Marka war siyaasigu waa inaad maskaxda iyo maanka ka korto, waa inaad ka baxdo qalwada yared ku jirto ee xaafadaysan, qalwada yar ee xaafadaysan ee dhardhaarka kasii hooseysa, inaad ta kasoo baxdo, at least madaxa kore aad usoo qaado, oo adigoo xataa aaminsan qalwada yareed aaminsan tahay inaad doobiso oo maanta layidhaahdo wallaahi ninkii hebel ahaabaaba maanta markab hilaayo meel heblaayo markab buu afduubtayba. Taas xataa waa wax weyn. Markab buu leexsaday siyaasi hebel waa wax weyn. Maxaa kuu diiday in la yidhaahdo shir buu wuxuu ku qabtay Singapore, buu shir ku qabtay siyaasigii reer awdalo wuxuu dee shirinayaa adduunyadii caalamka iyo Soomaaliya shirinay? Maxaa kuu diiday? Meel walbaad joogtaan, ilaa Japan, ilaa meel United Nations joogtaan, meel kasto hay-ad kasto caalamka waad joogtaan. Mar allaala marka aad soo yacni aad noqotaan gabaxna, waxaad ku soo noqotaan dhulkiini, markaasa waxaad noqotaan waxa loo yaqaano xalaq la galeenka. Waxaa jira bahal xalaq la galeen yaado oo masasku ay sunta kasoo qaataan. Mar allaala markay gabax noqdaan odayaasha ay hebel gabax ay gaaraan siyaasiga ama aqoonyahanka reer arliya, wuu soo noqdaa xalaq la galeen buu noqdaa dhalinyarada iyo bulshada isagaa sunta iyo waabayda ku mida oo u xira qoys qoys iyo qalwad yar iyo dhardhaar hebel iyo isagaa u sameeya. In aad waxaa ka korti baa loo baahanyahay. Intii aad maran habaabisay, intii aad maskaxdooda dhaawacday, intii aad hanjabisay waad samaysay. Maanta wixii ka dambeeya ka toobad keen, isku day inaad ummadaada aad inta hadhay hambadooda aad badbaadiso. Geeska Afrika waxaa kasoo socdo isbedello waaweyn iyo walaahow. Waxaan badbaadaya oo noolaanaya ninka dhul iyo dad iyo deegaan iyo cudud le ayaa noolaanaya. Inta kale laakiin wixii noqon wax laga sheekeeyo. Olyaa Beri waxaa jiri jiray niman la yidhaahdo maadiinle, waxaa jiri jiray niman maraacda la yidhaahdo, waxaa jiri jiray dad xarla layidhahdo xadaariina. Tiibaa imanaysa. Intaa ayaa markaa barnaamijkeenii kusoo afmeerayaa. Aan ugu mahadiray barnaamijka guuldarooyinka siyaasadeed ee bulshada arliya oo ahaan doono kuwa taxanaa qaybteena dambena kusoo qaadan doono dalka Jabuuti iyo Ethiopia iyo wixii ka dhacay iyo wixii ku gadaanaa. Barnaamijkana waxaa idin qaada dhigaya anigoo Suxufa Brone, waxaana kala socotaan Aero TV. waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.